ciyaaryahanka caanka ah ee horyaalka Soomaaliyeed sida aadka ah looga yaqaano Mustaf Mukhtaar Cali gaab carab ayay al-shabaab ka afduubatay suuqa Bakaaraha oo uu ku lahaa goob lagu talo dharka ragga. Mustaf oo cirib iyo jaan halka uu dhigay la waayay muddo 3 bil ku siman ayaa hadda la xaqiijiyay inuu ku jiro xabsi al-shabaab ku leeyihiin degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isla markaasna uu yahay xukun suge. ninkan oo aan siyaasad ku lug lahayn sidoo kalena ahaa xirfadle lug iyo gacantiisa ku raadsada nolol maalmeedka qoyskiisa ayaa wicitaano iyo hanjabaad uga imaanaysay ururka oo isdaba joog ahaa kadib waxa ay ka afduubteen dukaankiisa hortiis xilli uu hooyaad u sii ahaa gurigiisa. Mustaf inta aan u gacan galin ururkan waxa soo wacayay shakhsiyaad u sheegayay inay ka socdaan wakiilka ururkaasi ee gobolka Banaadir waxayna ku wargelinayeen inuu si degdeg ah ku tago Sablaale si loogu kala garnaqo rag soo dacweystay hase yeeshee Mustaf oo arintan ay ku abuurtay cabsi xad aan lahayn sidoo kalena aaminsanaa dawladnimada ayaa ku dhiiran waayay inuu inta Muqdisho ka baxo tago Sablaale. markii digniinahan isdaba joogga ah uu helay wuxuu Mustaf miciin biday inuu la xiriiro hay'adaha amniga dalka si ay u caawiyaan. wuxuu gal dacwadeed ka furtay maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu lugtiisa ku tagay dhowr saldhig oo uu ku jiro kan saldhiga degmada Holwadaag Hodan iyo sidoo kale midka Xamarweyne kuwaas oo ku wargeliyay in uu san baqin shabaabkuna aysan ku dhiiran karin inay Muqdisho ku dhibaateeyaan laakiin isagoo nool ayay gaari kaga wateen halkii dawladdu ay u sheegtay inuu amni ku heli doono. hay'adaha amniga oo aan la xiriiray waxay ka gaabsadeen arintan sidoo kale xiriirka kubadda cagta oo aan wax ka weydiinay ayaa inoo sheegay inaysan ka warheynin arintan hase yeeshee warkaasi xaqiiqo ma aha oo xiriirku wuu og yahay sidoo kalena warbaahinta faalaysa ciyaaraha ee gudaha Muqdisho ka dhisan iyaguna way og yihiin laakiin way ka gaabsadeen ka hadalka xogta ciyaaryahankan sababo amnigooda la xiriira. shabaab uma afduuban ciyaaryahankan sabab la xiriirta fikrad siyaasadeed uu aaminsan yahay ku lug lahaansho arimo iyaga dib ay u arkaan iyo wixii la mid ah laakiin waxa Mustaf soo dacweeyay rag ay isku hayaan dhul uu uga dhintay aabihiis kaas oo la doonayo sida la sheegay in si xooga looga qaato. nidaamka cadaaladda dalkeena hooyo hadda wuxuu marayaa heerkii ugu hooseeyay dadkii ayaa isku dacweynaya oo cadaaladii dawladda ka doorbidaya in ay ka raadsadaan cadaalad shabaab. sidoo kale ururkan ayaa hadda u muuqda inuu dardargelinayo qabashada gal dacwadeedyada dadka isku haysta muranka dhulalka iyo sidoo kale arimo ay u arkaan in loo kala gar qaado iyagoo fursad ka dhex arkaya hadday ahaan lahayd xagga dhaqaalaha iyo kasbasho bulsho. dawladda Soomaaliya oo marka si loo eego kaliya ka arimsan Muqdisho qaybo kamida ay tani ku tahay calaamad su'aal. dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waxa u haray shabaab hadiiba ay ku dhiiran karaan in bartamaha magaalada Muqdisho ay ka afduubtaan hadba qofkii ay doonayaan.